بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلا يودن يا باس بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا امه الصوماليه ملك استي جوقتان سلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعد وان سلام يا كو هير وقودي ملك استي جوقتان وان كو سلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لايف جاي ما انت وكو سيبسن هي waxay noogeen salaadiin ka hadashay Hargeysa oo nabad iyo wax ka hadlayay waxay noognahay inuu ciidan ka soo saaray burco oo ku soo wado dagaalka garxajis la soo marinayo la doonayo in la weeraro nimanka buuraha iska jira gurgoodi jooga waxaan uga digaya nimanka buuraha ku jira nimanka ay ku soo socda ee kolonyada deegaankiina soo maraya ina cid gooyo u gashaan oo halkooda ku gubtaan ka hortagtaan waxaan kale oo idin ka digaya wuxuu la shiray kuwa garxajisa u shaqeeyay isaga waxa hoosaas la idin la soo socdaa in la idin hoosaasiyo waxa meesha u gasheenna dee ina khasaareysan maaha wixii aa meesha u gasheen oo aa ka dhabaysaan mooyaane wax aad cid wada hadal la yeelataan iyo xildhibaano iyo wax kale oo idin yimaada yayda xayelina xaggana waxuu ka wadaa xaggana dagaal idin kaga wadaa waxaynu ognahay inuu dagaal saddex geesooda wado oo beel walba wiili la kaalayaa ciidan beel walba ciidan la kaalayaa wiil marka wuxuu doonayaa inuu idin gaaro ninkanina nin dagaal la doonayana maaha waa nin gaadmad idin kula socda taasi waa taa cid qura oo tidhaahda war dadkan maxaad waxaad ugu samaynaysaa jooj waa lalaay cid tidhaahda jooj ayaa lalaay marka haddii maanta shaqsi idin ka saayid caleeyey deydinka idin taalla midda kale waxaynu ognahay inuu dartii guud oo dhan xaraashay ninkan waa nin qaxaya meel daran iyo meel daadaa isugu socda waxaynu ogtahay gantaalihii wuu yiriyey xeradii taraafikada wuu yiriyey ganacsatuu ka yiriyey ninkani dad iyo dunya uu ka tegayaa doorasho iyo idinkuna waxbaa ku wareegaysaana doorasho u qabanayaana ma jire intu xaalafiyo dhiiggeenna isku quba isku kindiro jabuuti carareya ninkan jabuuti buu carareya ninkani nin munaafaqa oo daalina oo tuuga oo ilaahay ka go-ay wey isagii wax xiriir jooga ninkaa khaalad iyo dulmi iyo baatilka wada ayaa weliba la baryaya ee baatilka ku fadhiya ee ta waktigiisi dhammaaday ee isaga iyo yahuudiyo mujrim ay waxaa walaaqayaan waxaan u sheegayaa beesha habasha alaha qaba dulbahantan way saragtaan nin hadhaya maaha reerku ku soo socdaana waa adig adaana dalbaday isagu mu dalban intaasoo jeer buu idin ahiy maantana in laydin keeno gacanlibe oo halkanaad garxajis colaad laydin geliyo bal meeshaad ka socotaan isweydiiye meesha aad ku socotaan iyo meesha aad degaysaan bal idinku isweydiiye ciidamo qaran buu ahaay dowlad buu shaqaynayay awr xuni reer buu ka dhashay waxaa la isticmaalaya waaba jeeda ee meel walba deriskeeda loo isticmaalaya waxaan idinka digayaa oo aan idinka digin oo aad madaxeedii maanta haysaan oo sida xaabada laydin shida inaad dhulbaanteed bugooda uga soo baxdaan way maqli weydiin madaxii ma haysaan iminkana afka kama ay bixin oo maynaan xuloobin garxajis ilaahay hataa garanaysaa kuwii ugu horreeyay lagu dilayna iyaga idinkay noqday ilaahay hataa garanaysaa intay islaamitiin iminkaba ka joogo culammadii islaamka makhraatii ilaahay ka ahaa layma sheegin iyo maan maqlayn waad arkaysaana aalad baan idin soo dhigan ninkani waa munaafaq tuugo oo daalina oo doonaya inuu madaxa isu geliyo ummadda wuxoodana gurto doorashona aanu ku qaban haystana meesha ummadda suuqoodii waaheyn ka guy ee lacagtii ummadda adduunyada u ururisay uu jeebka gashaday ee uu ku boolatiigayo
أيها وحن الله هدي دان كوان توبين أو نكا سلادين تن منافقين تا أي همرانا يا أي نكا خلق وضعك أي مرة إنا كاهين صاري إنا بيحيول كالتالي جيمي شايس وصدح داني هكرا صارين وصدح داني أما مدين وطن كاهي سامي يا محيسن ونكا سلمان يهود ونكا كورنكا ونكا مرشو كاهي وها إذن وراقة يا سعيدين كذي وها كرأيه كفلا الواحد ويدي سان شدان عبا شدان بوكي سلاية لغا قريبا إلا خرقين كويبا ما كويبا ما وهي وحا إلى هاي برا سيدا تدك الله يسقدره سيدا منافقة الله أبوره سيدا قف بقف له يا بوكي أي إلى هاي برا si umad la isugu keeno habaar ilaahay ba kaga dhacay weena kala kaxayna fartiisu yuma dab dhalinyarada buura fuusheena waa noogni dhalinyarada gudaha ku jirtana waa noogni hadii buu waxaan u sheegayaa dhalinyarada gudaha deegaanka hadii la isku dayo weena hargeysa gudaheeda iyo berbera gudaheeda ka dhigta hargeysa